iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasadda waxa kale oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu aan bixi doonaa magaalada Addis Ababa isagoo ka helay dawladda federaalka Itoobiya martiqaad rasmi ah rag waaweyn oo mas'uuliyiin ah oo dalka hogaamin ka raba ayaa ereyada delqaaf ah ku hadlay oo aan looga baahnayn safarka madaxweynaha waxa jira tuhno badan oo la xiriira oo ay ka mid tahay dekada سيرعو كلاه اللي هي واحد يقول الشيء ذلك إثيوبيا موقف كنا ما بيها يساعدوا دوكمنتي هذا رنتاك هذا سوى تقص وإشكال هذا سيدا دبوا سيرا فيها موقف وأرواح وحكوا هذا ضدكم كان دقيستان بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام مركب جوهر رئيسه bulshada reer Soomaaliland meel kasta ay joogto waxaan halkan salaan uga dirayaa in qof kasta bashbash iyo barwaaqo ku noolaado ilaahayna aan ka barino inaynu wada jir ku gaadhno guulaha qarankani higsanayo oo ay ugu horeyso aqoonsiga wada noolaanshaha is-aaminaadda iyo isfahamka guud iyo u hoggaansanaanta inaynu noqono qaran u hoggaansano sharciyada ay dhigteen ee dawladnimada lagu yahay hadan qodobka labaad uga gudbo waxaanu soo dhaweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ah ay shalay kaga dhawaaqday go'aamadeedii waxaanu si buuxda oo milgale u soo dhaweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ah qodob kasta iyo xaraf kasta iyo qaab kasta oo ay u dhigtay sababtoo ameel ka dambaysan bajirinba waxaan halkan kelmad ka oranaya halkan waxaan ka hadlay goobtan aynu taaganahay 12 bishii 12aad 2012 waxaan ku dhawaaqay iyadoo xeerarku la raacayo xeerarka wadanka iyo xeer 14 in ummadda reer Soomaaliland siinayo in 10 sanadoodba mar la fura ururada siyaasadda iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasadda waxaan u malaynayaa waxa ka dhashay kulayl hadal buuq aan yarayn waxaa loo gudbiyey maxkamaddii dastuuriga ahayd sidaynu wada ognahay waxay ku dhawaaqday in ururada siyaasigii furan yihiin iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaniinta qarankani leeyahay waa la soo wada dhaweeyey حكومة هي دمان دالكونا وحكم يدين كوا سودوي أصحابتنا وسودوي وحاس ويدين مدن أول الرباب إلا يسبر برتاج وحكلاه مدحوينه مررك غير كذو حبل جاي عباين لو أرك كراه إن وسيركم ميلدو كسر دكتي هذاك وحام مدحوينها غير كل بيت شربة السجونا لبا جوبوت كجهل لي إن حركة له جان سمايو أو حركة 14 ومدر هير سومالي لانسينا يا حقوقه ان 10 سنوات بمر لا فرق ururada siyaasadda waqtigeedina la joogo markii maxkamaddu ku dhawaaqdayna waa la soo wada dhawiyay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay suwaydiintu waxay tahay kulaylkii hore ee faraha badnaa iyo go'aankan sida degan loo qaatay maxaa sababay waxaa kale oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu berito waan bixi doonaa magaalada Addis Ababa isagoo ka helay dawladda federaalka Itoobiya martiqaad rasmi ah oo uu kaga hadlayo danaha ama lagaga wada hadlayo danaha u dhexeeya labada dal rag waaweyn oo mas'uuliyiin ah oo dalka hogaamin ka raba ayaa ereyada delqaaf ah ku hadlay oo aan looga baahnayn in bulshada dhexdeeda iyo mas'uuliyadda qaranka cidda ama haybadlaha koowaad ee dalka ee qarankani maamusay ee ummaddu dooratay in ereyo noocaas lagu isticmaalaan laakiin waxaan odhanayaa ummadda ayaa qofka sheegi doonta ama ummadda ayaa kala saari doonta qof waliba wuxuu dalkan u qabtay horena ugu qabtay haddana uu qabanayo marka dambana uu qaban doono laakiin xukuumaddu waxay wadanaysaa shaqadeedii caadiga ahayd cidna runtii wax kasta oo yimaadaana mas'uuliyaddeeda iyo xamilkeeda iyo runtii baa xukuumaddu leedahay aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaynu dhammaan haddaynu nahay ummadda reer Somaliland ku faraxsannahay go'aamada maxkamadda dastuuriga ay qaaday wixii ka dambeeyana waxay noqon doonaan kuwa tallaabo loo qaado oo hay'adaha ku shaqada leh ayaa go'aamada qaadan doona haday tahay hay'adda dib u furista ururada siyaasadda iyo asxaabta haday tahay guddiga doorashooyinka haday tahay hay'adaha kale ee ku shaqada leh ayaa iyaduna mid kasta waajibaadkeeda dastuuriga ka fushanaysa goobteed iyo meesheed iyo waqtigeed waxaynu isku ognahay guul iyo gobonimo iyo wada shaqayn iyo qalbi wanaagsan iyo inaynu noqono ummad reer Soomaaliland oo meel wada jeeda ee aan kala jeedin qofka danta qarankana laga hormariyo danta gaarka marka aynu danta qaranka ka wada shaqayno ayaynu danta gaarka ana ee qofkuna markaas ay imaanaysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saadatu wasiir mar haddii maxkamadda sare ay soo saartay go'aan oo labadiina dhanba xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddiiba ay soo dhoweysay waxaa jira warar hoose oo soo baxaya kuwaasoo sheegaya in xukuumaddu ay wado qorsho madaxweynaha lagu kordhinayo madaxweyneedkiisa baltuunka bulshada adeer qorsho xukuumaddu wadaa oo madaxweynaha loogu kordhinayaa ma jirto ururadii siyaasadda la furay waxaa loo kala waqti kasta hay'adaha dastuuriga ee ku shaqa leh ayaa mid kasta shaqadeeda qabsanaysa sidii loogu tala galay ayayna u soconayaan waxaan idhi mas'uul baan idhi waa ka baxay wasiir waxaan doonayaa laba su'aal oo kooban aan ku weydiiyo waxaa sheegtay madaxweynaha biixi dalka Itoobiya ee gaar ahaan magaalada sababa safarka madaxweynaha waxaa jira tuhno badan oo la xiriira oo ay ka mid tahay dekada seyracoo kale oo leeyahay waxa lagu wareejinayaa dalka Itoobiya wuxuu yahay mowqifkiina wuxuu yahay mowqifkiina ma leeyahay adigu dukumeenti aad arinta kaga hadasho mise waad iska leedahay sideedaba wasiir wuxuu yahay mowqifka war wax ku hadal dadku ka dhageystaan su'aasha labaad ku dirax weeyaan wasiir yaa kale intii xeer foodiin ay xukuumaddu ku dhawaaqday in xeerku furan yahay furashada ururada siyaasadda dalka waxa ku soo batay odayaal iyo waxgarad iyagu siyaasadii matalaya oo ka hadlaya labadii dhinac xukuumadda odayaal waafaqsan oo leh haddii ururada la furi waayo dalku wuu dhisnaanaya haddii la furo wuu dhisnaanaya halka odayaasha kale ee xisbiyada mucaaradka taageersanna ay ku doodeen xukuumaddii afayeenkeedii baa tahay maxaa idinka qorshaysa bismillahi raxmaani horta markasta muwaadin kasta nooc kasta uu yahay hadduu oday yahay iyo hadduu mutacallim yahay iyo hadduu professor yahay xaq buu u leeyahay inuu fakarkiisa cabiro dastuurka ayaa siinaya dadna waa dad institutionally u ah dad u xilsaaran inay hawlaha ka qayb qaataan dadna waa dad muwaadiniina oo xaq u leh inay fikirkooda dhiibtaan annagu waxaanu ogolahay in qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland uu fakarkiisa cabiro aad iyo aad baad u mahadsantihiin